Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ee 13 bishan qarxay ayaa si weyn u saameeyay dhaqaalaha caalamka maadaama labada dal ay door muhiim ah ku leeyihiin amniga iyo gaadiidka tamarta gaar ahaan gobolka Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Haddaba intee ayuu la egyahay kororka qiimaha shidaalka? Dagaalkan ayaa sababay cabsi laga qabo in la carqaladeeyo marinka Hormuz oo ah halka ugu muhiimsan ee 20% saliidda dunida laga dhoofiyo, waxaana qiimaha halkii fuusto oo saliid ahi uu haatan gaaray in ka badan $100 kadib markii weerar lagu qaaday maraakiib ganacsi iyo xarumo shidaal. Arrintaasi waxay si toos ah u saameysay suuqyada tamarta, waxaana jira in dalal badan ay wajahayaan kororka qiimaha shidaalka ah ee ka dhashay dagaalka 10 cisho socda ee Bariga Dhexe. Maxay yihiin caqabadaha haysta suuqyada maaliyadeed? Suuqyada saamiyada ee Mareykanka, Yurub iyo Aasiya ayaa hoos u dhacay markii dagaalku qarxay, gaar ahaan qaybaha la xiriira duulista, wax soo saarka iyo tiknoolajiyadda, iyadoo maalgeliyayaal badan ay bilaabeen inay lacagtooda geliyaan suuqyada amaahda amniga leh sida dahabka iyo boondiska Mareykanka, taas oo sare u qaaday qiimaha dahabka. Dad badan ayaa isweydiinaya culayska hareeyay gaadiidka badda. Isku socodka gaadiidka badeecadaha sida ayuu sidoo kale dagaalku waxyeello weyn gaarsiiyey, iyadoo Iiraan ay weerar ku qaaday maraakiib maraysay Badda Cas iyo Badda Carbeed, taas oo cabsi gelisay shirkadaha waaweyn ee gaadiidka. Maraakiib badan ayaa hakiyay isticmaalka marinka Suez, taas oo keentay dib u dhac iyo sicir barar ku yimid badeecooyinka. Dalxiiska iyo duulimaadyada oo hoos u dhacay ayaa iyana walwal abuuraysa. Toddobaadkan gudihiisa dalal badan ayaa joojiyey ama hoos u dhigay duulimaadyadii ay ku tegi jireen Bariga Dhexe, taas oo saameysay dhaqaalaha dalalka dalxiiska ku tiirsan sida Urdun, Masar iyo Imaaraadka. Sidoo kale shirkado badan ayaa bixiyay digniino ammaan oo ku saabsan safarka gobolkaasi, taas oo meesha ka saartay inta badan dhaqdhaqaaqii dalxiis ee gobolka Bariga Dhexe. Intee ayuu la egyahay kororka ku yimid qarashaadka militari iyo difaaca? Dagaalkan ayaa sababay in dalal badan gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo dalalka Khaliijka inay kordhiyaan miisaaniyadda difaaca si ay isaga ilaaliyaan cawaaqibka amni darro ee ka dhalan karta xiisadda gobolka. Waxayna arrintaasi sare u qaaday dakhliga shirkadaha sameeya hubka iyo qalabka difaaca. Haddaba waa mid caynkee ah saameynta ku timid suuqyada cuntada. Dagaalkan si toosa uma uusan saameyn wax soo saarka cuntada, haddana carqaladeynta maraakiibta iyo qiimaha shidaalka ayaa kordhiyey qarashaadka gaadiidka, taas oo keentay sicir barar cunto oo gaaray dalal sabool ah. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Israa'iil iyo Iiraan wuxuu muujiyey sida ay xasarada siyaasadeed ee Bariga Dhexe u saameyn karto dhaqaalaha dunida, gaar ahaan qiimaha shidaalka, suuqyada maaliyadeed, maraakiibta ganacsiga iyo amniga tamarta adduunka. Ugu dambeyntii, dagaalkan oo iminka Mareykanku uu ku biiray ayaa sida la saadaalinayo ku fidi kara gobolka, si gaara dalalka Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo Yemen, halkaa oo ay ka bilaaban karto saameynta ugu xooggan ee suuqyada caalamka. Waxaana bilaha soo aadan la filayaa inuu xad dhaaf noqdo qiimaha shidaalka iyo silsiladda sahayda, taa oo soo dedejin karta burbur dhaqaale oo degdeg ah iyo in si aada ay hoos ugu dhacaan saamiyada, isla markaana kororka sicir bararka uu lumiyo kalsoonida maalgashiga caalamiga ah.